السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعن وناكسن صاحبي الواحد كسر دواتن برامج كقعد كفتنا التدوات كومر كجبر التنين كم قشن سدوا كلا كنا دواتن وربعين ستي برامج هو حطوا سدي كجمان يا وربعين ستي حرون تدا دح دكمة الجوهر برامج كادو إباء ولا لك نخذ ما أنت وح يدل سعسيد دونا ما تدوات كان نقول ذكري عثمان عبد زك الصومالي برامج كنا ما أنت وح نكسر قلنا دورنا قص ما قصدي دح مرتي نبي قدر يسد وكلنا وموسى نبي تقولين حريص كركض هاهات برامج كنا على وح هذا إنه هاد نصيب أما نبرع يا كري دقيستياش وقبسنا يه دقيستياش نبرد ده أتقبسنا دونتان وح يكبلون دون نبر كل بعضنات وح يكوكين نبر كه لبعض وصدني أفراد لبعضنا إلى صدني أفراد تاسع نصيب كنا كنت جابين دونتان هدو إيه بها وين رأيك نأخذه إسلام مركا أسمع إذاك أو نصيب كنا هدو يدين سر قشوا أدوال مرت وحيد دونتان وهدي أي نقطة سؤال لدي هذا الشيء إسلام مرك أسمع سؤال شيء أتكي جواب تو أول مرة أنت إيه كنت لقى شيء وربعين دستي أست وسا وحيد دونتو هدو إيه بها وين رأيك نأخذه سيدو قلاه وحا جرو لمرضى نصيب كاه نيول با وخه ku soo aada doona qaraaxa qosolkii qaybtay kugu soo aad waxaan rajay doonaa in aad nasiibkaaga dhigisay ku qancin doonto sidoo kale qofkii daawanay waxaan filayaa inuu nasiibkaaga aad ugu qancin doono lacdan iyo 23 barnaamijka naga soo qayb qaadan kartaan barnaamijka koodi kaftan halka aad naga socotaan waa warbaahinta sida saaxiibyal waxaan leeyahay todobaadka inuu wacnaado barnaamijka sidaan hore u ku sheegay maanta waxaan ku soo qaadan doonaa qasada nabigii waa nabiyada qadar iyo sidoo kale nabi muuse dhaxmartay qisadaas oo aad tacajib u ah qisada hayaan ku hormadi doonaa dhigistayaashan sidoo kale jaaniskood waan siinaynaa haddii ay naga soo qayb qaataan 6:23 ayaa nasiibkaaga aad naga soo wici kartaan leenkii idaacadda waa 6:23 sidoo kale nasiibka lambarada aad ku tijaabin doontaan waxay ka bilaabanayaan lambarka 20aad waxay ku kiin lambarka 34 intaas ay nasiibkiina ku tijaabin doontaan haduu eebaha weyn raali ka noqdo qisada dhaxmartay nabi muuse iyo sidoo kale nabi qadar ayaan maanta haduu eebaha weyn raali ka noqdo barnaamijkeena aad ku maqli doontaan qisada dhaxmartay nabi muuse iyo nabi qadar waa qiso diiniya ah waxaana ugu sheekeynaya ama lagu sheekeyay quraanka kariimka qisada dhaxmartay nabi muuse maalin maalmaha ka mid ah nabi muuse oo ay balse aan salaad dhigistahani iyo nasiibkiisa uu eegaya salaam aleykum soo dhow walaal codkaaga sare u qaad magaca ayay ka joogto ma la socota barnaamijka haye hadal socota hore gudgul walaal lambar qabso نمبر كو إلواتنات برامشكا أوكي عودك سري أخاد وحاكو بحسن أهلا بحما هاي قبل ياسي كو إلواتنات وحاكو بحسن تجابي عودكاقا قروح دو بدن أياد إنو تجابي لهيد أما آده وح إنو قوقاد لهيد وحا إنو قطو غيرار قبي قورو برامبر هس أدي وحاد تسليد هاي مانتا وانكو إذن الله qabil laha ayaa inoo la qaadan lahayd waa maasan taariikhiisay sida quruxdu badan aad barnaamijkeena naga soo qayb qaadatay waana kaga mahadcelinayaa oo habada ayaan kaalinayahay todobaadka inoo wacnaado waxaan filayaa dhigaysaa si inuu dib naga soo qayb qaado maadaama qadku uu ka go'ay waa maasan tii 6:23 ayaa barnaamijka si toos ugu soo qayb qaadan doontaan qisadii ayaan hore ugu gudbinaynaa maalin maalmaha ka mid ah nabi ilaah muuse oo khudbad akhrinaya ayaa la weydiiyay yaa dadka ayaa ugu cilmi badan yaa ugu cilmi badan markii lagu dhahay wuxuu kugu jawaabay aniga ayaa ugu cilmi badan oraahdaasi ayaa leh kula dagaalamay maadaama ay jiraan dad ka cilmi badan oo ku nool adduunka wuxuuna leh waxyooday oo loo sheegay in ay jiraan dad asaga ka cilmi badan oo jooga meel ka mid ah adduunyada sidoo kale meel ka mid ayaa lagu yiraahday meel ka mid ah majalada Bahrain oo qofkaasi adiga ka cilmi baran wuxuu joogaa majalada Bahrain ayaa lagu yiri oo ay laba badood ku dhex kulmaan ama ay ku kulmaan halkaasi ayuu joogaa nabi muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa weydiiyey ilaahayow ale ay weydiiyey ilaahayow sideen ku heli karaa ninkaasi aniga iga cilmiga badan kadib wuxuu rabaa inuu cilmi badan haysto maxay qofkaadu ka cilmi badan yahay waa inaad u tagtaa oo aad weydiisaa aad tiraadniyow
cilmigaasi iyo aan helaan, balse haddii aad laagi tirada waa dhibaato. Wuxuu qofkaasiga cilmi badan, waxaan rabaa in aan ka barto cilmigaasi, maxaa yeelay intaan anay aqaano in ka badan uu yaqaanaa waa in aan ka bartaa, ayuu yiri. Alla wuxuu ku yiri, nebi Muuse, waad tegaysaa meesha ay ku kulmaan labada badood, waxaa qaadataa malaay kuli rid kolay ama dambiil, waxaad qaadataa malaay, malaayga aad qaadanaysid waxaa ku ridaa kolay ama dambiil. Kadib nabi ilaah Muuse kolaygii ama dambiishii aad ku ritay malaayigii ayuu joogay ku raadinaa halkaasi si uu u helo ama uula kulmo nebi Qadar. Dhegeystayaal, qasad waa inuu socon doontaa jaaniska kale ayaan siin doonaa. Waxaa jira dhegeystayaal lagu soo biriyey barnaamijka waa Koodhii Kaftan, halkaad ka maqlaysaan waa warbaahinta City. Sidoo kale barnaamijka waxa aad si toosa nagala soo qayb qaadan kartaan lenka idaacadda oo ah 61 23 23 23 23. Barnaamijka ayaad nagala soo qayb qaadan kartaan waa lenka idaacadda 61 23 23 23. Sidoo kale nambaradan siifkiina aad ku tijaabin doontaan waxay ka bilaabanayaan lambarka 20aad lambarka ilaa 34 22 22 ilaa 34 gaarayno. Hadduu eebaha weynaali ka noqdo, nasiibkaaga waa tijaabin doontaa. Haddii abaalmarinta aad hesho aad noqoto qofkii ku guuleysta horta todobaadkan, wax badan ay kaga badantaa su-aalaha. Xataa waxaan jeclahay inay sidii hore ay ka khafiifsan yihiin, balse nin walba iyo nasiibkiisa. Kolay nasiibkaaga aniga ma ogi mugta. Safarkii waxaan aadaynaa nebi Muuse, markaan minaysanaynaa nebi Muuse wuxuu go'aansaday in uu safaro oo raasado nin la sheegay in uu cilmi badan ama uu ka cilmi badan yahay, ninkaasi in uu raasado. Nebi Qadar wuxuuna go'aansaday in uusan rafiiq la'aan bixin, waa nebi Muuse, inuusan qof la'aan ama kelinimo kiraha waaye Soomaali tirada, maxaa yeelay keligaadaa socotid faa'iido ma keenayso, wax walba kugu dhici doono. Marka qof uu raasaday rafiiq ah islamarkaasi ay isla raacaan uuna wehel uu samaysto. Safarkiisii waxa uu la heshiiyey wiil yar oo ay jidka isla marayeen ama ay hasaansanayeen oo saahidana u qaadayey. Nebi Muuse iyo wiilkii waxa ay u bilaabdeen ama ay u baxeen dhanka iyo safarkii aadka u dheeraa oo ay ku doonayeen nebi Muuse in uu ku helo qofkii asaga ka cilmi badnaa, islamarkaasna cilmigii uu ugu soo barto ama cilmigii halkaasi uu ugu siyaasado. Waxaan qaatay malaay si ay igu sahlanaato ama ay igu soo dignaato wax ama ay igu soo sahlanaato. Malaay uu qaatay waxayna gaareen meeshii ay kulmi lahaayeen labadii ama ay ku kulmaayeen labadii badood. Agteeda malaaygii waa ay dhigteen madaxooda intiisa ka hartay. Intii ay ka harteen ayaa madaxooday saarteen malaayigii, kadibna markay seexdeen dambiil waa aan qaanaa. Waan soo laaban doonaa sheekadaasi dhegeystaan ayaa nasiibki. Halow, assalaamu calaykum. Halow, waalaykum assalaam. Soo dhow walaal, magacaaga sare u qaad, halkaa joogto? Halkan ay sabici. Halow, magacaaga? Mala socotaa barnaamijka Maxamed? Hayaa daal socota oo gudan la mar qabsay Maxamedow. Maxamed, codkaaga ma la maqlaayo, bal la mar qabso. Aan ugu xumahay Maxamed codkiisa aan la maqlaynin, markana farsamadan bilicsan doonaa. Amaasantiin dhegeystayaal, meelba joogtaan iyo si walba maqalkeegii idinku soo gaaraya hawada ayaan idinka leeyahay maalinta inoo wacnaato. Dhegeystayaasi, ismaqalka ayaa aad u liitay ama xidid ayaan filayaa nanka leenka inuu ahaa, balse insha allah laga gudbi doono hadduu eebaha weynaali ka noqdo. Amaasantiin barnaamijkaad maqlaysan waa Koodhii Kaftan, halkuu si toosa idinkaga imaanaya warbaahinta saddex xaruntada dhexe ee degmada Jowar. Barnaamijka nambaro ayaa jira dhegeystayaasha in siibkooda ku tijaabinaya 1 20 20 ilaa 34 unu siibkiina ku tijaabin doontaan. Nambaradaasi nambar waxaa jira abaalmarin ay ku xusan tahay nasiibkaaga haddii ay kugu soo aado waa ku haddaysan kugu soo aado nambarada kale. Kaftanka waa nagala qayb qaadan kartaa, waana kaftami kartaa dhegeyste. Barnaamij Shabakood iyo Kaftan ahbo loogu talagalay inaan ku wado kaftana asxaabteena Jowhar
sidoo kale caalamkana ay dhanka tooska ay nagu socdaan. Malaygii way dhigteen madaxooda agtiisa ayna hurdeen, ayaa malaygii wuu baxay dambiil markay afka ku furantaa iska ogtaa dambiil ma xirig lahayn oo iska baxay malaygii. Marka malaygii maguu baxay badii uu golayba, markii ay hurdadii ay kasoo kaceen socodkoodii ayayba wateen oo ma fiirfiirinin oo misdiin malaygii iyo wixii dhan ma fiirfiirinin. Ilen waa ay sii socdeen maalin iyo habeen waa ay socdeen ilaa malaygii markii ay baahdeen oo ay daaleen ayuu noo muuse yiri wiilkii la socday in la siiq qadeeya ama aan siiq qadeena waa inaan siiq qadeena, waxaana kala kulmaynaa safarkeena dhibka badan. Wuxuu leeyahay waa inaan qadeena waxaa kala kulmaynaa safarkeena dhibkiisa badan, maxaa yeelay waa in la qadeeyaa habeen bara la socday. Haddii kale waxba ay safarkii wuu sii dhibbadnaanayo, inuu safarkii kugu sii dhibbado oo kugu sii saada laga yaabaa. Wiilkii ayaa ugu jawaabay markii aan ku hoyneyno dhagaxa ayaan hilmaamay malaagii, shaydaan ayaana i hilmaamsiyey waan xasuusan la ahay malaagii, waan iska baxay oo wuu iska baxay oo baduu aaday. Ileen malaagii waaba ilooyooloyay qofkan shaydaan hilmaamsiyey, waxaa ugu wardambeysay markii dhagaxa aan goleyni, kadibna waaba iloobi meel uu golima aqaano. Dhegeystahan ayaan siinayaa jaaniska halkaas aan qisada ka sii socon doono. Asalaamu calaykum walaal, soo dhow, magacaaga sare u qaad, halkaad joogto? Maxamed oo soolaab ku ah. Haye maxamed, hore gulgul lamar qabso nambarka 29aad ee barnaamijka. Su'aalaha kugu xusan maxamed, haye hadaa la socoto, hore gulgul su'aasha. Waxaad sheegtaa magaalada madaxda gobolka Awdal. Maasan tahay sida qoraxda badan barnaamijka aad nagala soo qayb qaadato, waxaan mahadcelinayaa. Waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan. Su'aashaas aad ay easy u tahay ama fudud u tahay, dhegeystahaasi maantaan ku dhaa wuxuu noqon lahaa dhegeystihii ama iga guuleysto. Magaalada madaxda gobolka Awdal, Awdal waaya Awdal, magaalada madaxda Awdal Buurama yaa, magaalada madaxda gobolka ayaa Awdal Buurama waaye. Ama asan tahay saaxib, abaalmarinaa ku xusnayd, laakiin Buurama aa kuu gambisay. Waxaan rajaynayaa toddobaadka xiga in aad sidaasoo kale aad nasiibkaaga tijaabin doonto, balse su'aasha waa su'aal aad iisi u ah magaalada madaxda gobolka Awdal. Laakiin haddii ku dhiilaa magaalada madaxda gobolka Shabeellaha dhexe, sheeg le sax joogtaa wallaahi gambar gaabanaan kugu fadhiya wadhe mugtaan. Ama asan tahay dhigay sida quruxda badan barnaamijka aad naga soo qayb qaadatay, waan kaga mahadcelinayaa oo hawada ayaan ka leeyahay. Maalin wanaagsan, toddobaad wanaagsan. Toddobaadkani nasiib ayaad u yeelatay in aad nasiibkaaga tijaabiso. Abaalmarintii su'aasha kugu soo aaday, balse su'aasha aan ilaas maxamed, nasiib wanaagsan ayaan ku leeyahay. Nabi Muuse oo kaasi waa mid ka rabay, waa mid ka aan rabay u leeyahay. Noo Muuse markuu dhahay malaayigii wiilku ayaga dhabay u leeyahay, taasi waa mid aan rabay bo in ilaah hore u sheemu tahay. Wuxuu aad ah u rabay in malaayigu lumo, ilaahay hore baa uu loo yiri meeshii malaayiga kaaga lumo ayuu joogaa ninka ka cilmi badan aadna raadinayso. Saas darteed waxa uu ku farxay lumitaankii malaayiga. Kadib Nabi Muuse iyo wiilkii la socday waa ay kusoo noqdeen raadkoodii, ama raadkoodii kusoo laabteen, sababtoo ah haddii aad adiga isla markaasi aad malaayiga lumi, raadkii aa kusoo laabteen. Ultima ugu dambeyntii waxa ay yimaadeen goobtii ay seexdeen. Kadib kulankii aan godan doonaa oo waa la soo laabtay kol hore meeshii ay seexdeen, Nabi Muuse calayhi salaatu markii uu yimid meeshii ay seexdeen ayuu raadiyey ninkii ka cilmiga badnaa, isla markaana wuu helay ninkii maro oo ku duuduuban. Nabi Muuse ninkii buu salaamay, wuxuu arkay nin maro ku duuduuban, ninkii ayuu salaamay Nabi Muuse, ninkii meesha jiifay oo ahaa Nabi Qadar. Marka markii maradii ayuu wajiga ka fiiday ama ay ka fiiday, salaantii ayuu ka qaaday, wuxuu ku yiri kumaad tahay ama maad anta arawaadi la waxaa mugta maad anta
دغستان سيدي يا السلام عليكم. الو الو نمبر سيكس ان القحان قلنا كلكي و هو يري عمل دغستان سيدي سيكس. السلام عليكم. الو السلام عليكم. walaal sidoo codkaaga saruqaad magacaaga galka joogto abdullahi jaa xafadanta walaal xafada anti wadaag ma saata barnaamijka walaal ibdo joog een abdullahi nambar qabso waa barnaamijka koodi su'aalaha kugu xusoo hadda ka jawaabta wal marana oo heledonta ay waxa sheegtaa magaal madaxda gobolka sool maana doktor waxa sheegtaa magaal madaxda gobolka sool ardada su'aalahi wal helaya laakin jawaab ma leh tan ma jawaab ay xawareen ligi soo golan weydina horta ano faadeebo farjoor in wahi qaan in la ogaado moos ya in wahi qaanan in la ogaado moho. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Soodo wala magaca kaga joogto hala joogashiga ma la saata barnaamijka xiga xiga haya dal saacad hore gudgal walaalo in number la qabsan numberkii da qabsan koor een su'aala jirto oo faa'iideys ee mino faa'iide kartaa number qabso number qabso haye number qabso 28 waxa kugu xusan tijaabi codkaaga maxaa tijaabi codkaaga lagu tijaabilaysaa ya codkaaga maxaa lagu tijaabilay qura qura haye no akhare a'udhu billahi minash shaytani rajim billahi rahmanir rahim qul a'udhu bi rabbinnas. Ma sha Allah hada quraanka kariimka aadino akhrisay in ilaahay ha inoogu anfaco in ilaahayna hanoogu dhigo dambi dhaaf maadaama aadino soo koobtay kuma san tahay nasiibkaaga in qof walba nasiibkiisa barnaamijka codkaaga waxaad jeceshahay iyad ku tijaabin kartaa waxaad isla markaas jeceshahay iyad ku tijaabinaysaa wax gooni ah ma jiro barnaamijkeena waqadi kaftan nin walba nasiibkiisa waa maasantihiin qisadeenii ayaan sii wadan doonaa hadda ka hadana ugu soo qabsatay barnaamijka waqadi kaftan halka aad ka maqlaysaan waa City FM 89.9 FM gaartiisa to kale waxaad naga daawanaysaan City abu YouTube Facebook adale waaye meel walba City waad naga daawanaysaa oo waa naga la socotaa abu hadda sidoo sidaad la isku kooban yahay caalamka ayaa naga la socotaan waxaan leeyahay maalin wanaagsan adan sidoo kale fikirkaaga hoos noogu soo dhig su'aashaad isleedahay waa jawaab kartaa mid aan soo loo kala tegin la saacad ama erjoor ay ka jawaabayeen ama waa loo kala soconaa sababtoo ah erjoor hadii oo xitaa weydisid adeer joorta isku yaala waxay ku dhahayaan jigjiga isku yaala ma taqaan aad dadkan ardadkan sewa sewa een kuma taawadahay manaanta waxaan ahay u dhahay in muuse aan rasuul kiirer bani israa'il rasuul kiirer bani israa'il ha waa isiga oo maxaa doonaysa in waxaan kugu imaaday inaad wax i barto wixii alle ku baray fiiriya waa nabi uu imaana nabi kale ilaan nabi qadar iyo nabi muuse safar dheer uu soo galay aadi mukulo tahay in qof macalin ah ama qof hadis adduunyada in qof kale u tagaayo u dhahay inuu wax isibar mayuu leenyo xabay dheertaa taadan itaa intaa baasha markuu wuxuu leeyahay inuu waxa ilaahay ku bare aad i barta inuu baahna oo miyaysan kugu filnayn towraad oo gacantaada he ku jira iyo waxii kugu soo degay muusow anigu waxaan leeyahay cilmi aan ku habboonaan in aad baratid aadna waxaad leedahay cilmi aan igu habboonayn inaan marto wuxuu leeyahay towrada haysataa wixiyaa kugu soo degay soo intaas kuguma filnaa oo markaad leedahay aniga wax baan kaa baranaa nabi muuse wuxuu leeyahay
wuxuu si kastaba wuxuu leeyahay waxaan rabaa in aan wax ka barto adna in aad wax iga baratid ayaan ka codsanayaa oo ani wax ibar ana waxaan ku bar maxaa yeelay ani waxaa laga yaabaa waxaan adiga soo inaan adiga kasin waxaad kasin inaan kala kasin balse tan qaasatan wuxuu leeyahay anaaba ku socdo oo u baahan inaad wax ibarto ma awoodid in aad ii dulqaadato leeyahay ila ninka waa la ehbinaya waxaa leeyahay waa la fiirinaa ana ma ii dulqaadan kartaa leeyahay wuxuu leeyahay waa ku dulqaadana haddii alle idmo waan hee waan ogaan doonaa in aan sabro oo amarkayga ka hor imaanin ama amarkaaga inaan ka hor imaanin ama amarkayga inaan ka hor imaan ayuu yiri nabi qadar namuuse wuxuu leeyahay waayahay inta aan isla socono waxba i weydiin ma ilaa wax ii misheegi karta ama wax walba daaruu leeyahay anis aan wax kugu barto ama waxba aan kaaga barto horta wax mii bareysid ahaa natinu leeyahay amarkaaga jiro waa sheeko kale nin wax bareysan saawa diyaar u yahay inaas adigu dilay ama asintiin saaxibyaal waxaan goli doonaa bilowgii socdaalkii qisadii nebi geediyada qadar inuu muuse intaa aan gudgudo dhegeystayaasha ayaan xasuusinayaa lambarada si toosa nagula soo qayb qaadan karaan laanka idaacaddu waa 6223 halka sidoo kale aad lambarkana saifkaaga aad tijaabinayso ay ka bilaabanayaan 2223 ilaa 34 iskana ilaali lambaraa baxay horta laba lambar oo dhaqaale ogah oo mar walba hahaayo un ilaaliyo oo waxba iga qaata la ah maanta haddii dhaha xitaa sool iyo sanaanka lay sheego walow sheegooni aa sheekadaas fahmi lah sool iyo sanaag haddii biri dhaha xitaa caasimada soomaaliya lay sheego waxaa laga yaabaa kan qaar in uu dameeyo laakiin nasiibkii nin walba nasiib wuu leeyahay marka isku day xitaa idinka yar jahowrow arjahora qisada ayaan markaan goli doonaa waxaa leeyahay waqtiga ayaa aad ii kulalayo nebi muuse iyo nebi qadar waa ay soo socdeen waxayna mareen xeeb badda ama xeebta badda waxaa soo maray baddii doon doontii ayay la hadleen waxayna weydiiyeen in ay xambaarto waxayna isgarteen nebi qadar iyo calayhi salaatu wasalaam waxayna xambaartay ama ay qaaday iyagoo aan laga qaadin wax lacag ah doonti wixii qaaday ayagoo aan laga qaadin wax lacag ah ilaan qofka doonti wadi waxaa isfahmay ama is aqoonay nabi qadar calayhi salaatu wasalaam dadka de isiqaanin wejis taqaan xayiisi baa soo maantila sababtoo qof aa taqaana beeska mareys mugtaa kadib doontii waa ay ku socotay badda dhexdeeda markii ay ku soo doonta usoo laabanaynaa ninkaana nasiibka siinina doontii waa ay ku socotay markay ku soo dhowaatay badday waa meeshii ay u socdeen ayaa nabi qadar ka fujiyey loox ka mid ah doonti oo loox marka alwaax waaya idinka loox loox qur-aanka utaqaanin rajoolan ilaa idinka manixaysin uu ka fujiyey loox ka mid ah ama alwaaxdii ka fujiyey ama uu ka jabshay saad u taqaaninbo waa ishay waayey nabi muuse waa uu ishay waayey waa ishay waayey wuxuu way inoo soo qaadeen waxay noogu soo qaadeen lacag la-aane adna waxaad hee jibisay ama aad tayo shukran asalaamu calaykum soo dhow walaal codkaaga sare noogu qaad magacaaga halkaa joogto haye mala socotaa barnaamijka barnaamijka waa koodii kaftan nambar qabso nasiibkaaga tijaabi 20 ka bilaabanayaan wixii kuukii nambarka 34aad miya maasan tahay quruxii nambarka hore u baxay waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan maxsantahay qurux leyda saxaafada warsheed naga soo wacday waa ka imaad celinaya waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan qisada nabi toddobaadka dambe ayaan dhamaystiri doonaa balse safarka in ayaan muddo haduu ilaahay yaraa safarka ayaan soo afdirayna dhegeystayaasha nasib yeeshaan islamarkaas waan qaadan laakiin meesha ee baasha baawis noogu dhaado toddobaadka dambe haduu ilaahay yaraa ka noqdo waa maqli doontaan ugu yaabeen iyada dadkii saarnaaba wale waa la timide arin yaab leh wuxuu yaaban yahay ninkan nin doontii beesla-aan kugu soo qaaday misna laga jibinayo laa ule see waaye nebi qadar ayaa ugu jawaabay nebi muuse miyaadan ku odhan ma awoodid inaad heh
u dul qaadatid waxyaabaha aan samaynayo. Ha iqaban buudha, ha iqaban wixii aan hilmaamo, arintayda waa culus tahay. Ehay degdegin. Culeyahay halkaas ayaan ku joojinaynaa, ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeena waqtiga iyo aad inuu laalayo. Meeshaas aynu joogaysaa toddobaadka xiga ayaan dhamaystiri doonaa, iyo toddobaadyada nagu soo aadan. Barnaamijka kooti kaftan aad kula socotan warbaahinta sida xarunteeda dhexe ee degmada Jowhar waa nagita. Barnaamijka waxaa soo saaray halkaan idinla socodsiina anigoo Zakariya Cusmaan Cabdizikir Soomaali, halka farsamada uu ku qalaweynayay Maxamuud Cali Cumar Daacad, iyo sidoo kale Cumar Yuusuf Injineer Guul, halka kamerada uu ku qalaweynayay Yuusuf Abubakar Ibraahim. Soo saaruhu waa Zakariya Soomaali, socodsiintan waa Zakariya Soomaali. Intaanu kulmi doono barnaamijkan kiis xiga waa baahdii si toodan leh, sidaa iyo nabadgelyo.